السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتي وناكسن ميل البوا جوكتان يا سيكاست نولا سعوتان كسر دوادا دوني دا توني فوات كلا سعوتان وراركيو قدن بيا عالم كه سومالي دا هي ولي با برامجة دا ريمها بلشدا انتبا وحان هل كان يدين كسر قد بين دورنا حالا دي هو قدن بيا ودن كيثوبيا واي كسعودان دقالو مالمه قدن بيا لغو هوبتاي او كدعي قبل كاوقوي تكريغ ودن كيثوبيا او تانيا بشي كوي طبناد سند كي هوراي دقالة كلا دواني كسعودان sidoo kale waxa wadanka Ethiopia ka socda tirinta codadka doorashadii ka dhacday wadanka Ethiopia maalintii Isniinta ahayd oo ilaa iyo hadda wararku sida ay sheegayaan ay ugu cadcad yihiin ku guuleysiga ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xisbigiisa BB xubno badan oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay oo xildhibaano xisbiga BB ayaa soo baxay ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyay hadaba intii ay doorashadu socotay dawladduna ay ku mashquulsanayd arrimaha doorashooyinka ayaa waxa wadanka Ethiopia ka dhacay dagaal kala duwan oo u dhaxeeya dawladda iyo ciidamada TPLF ama Tigrayga dagaal culus ayaa ka qarxay deegaano badan oo ku yaala gobolka Waqooyiga ee dalka Ethiopia ee Tigrayga waxana dagaaladaasi ay u dhaxeeyaan ciidamada falaagada iyo waliba kuwa dawladda sida ay wararku sheegayaan xoogaga falaagada ee Tigrayga ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen tiro magaalooyin halkaasii oo dad goob joogayaali ayaguna sheegeen in ay arkayeen dagaalyahanada oo roondo ku maraya qaar ka mid ah magaalooyinka oo markii hore aysan ku sugnaan jirin militariga Ethiopia ayaa sheegay shooyinkaasi meesha ka saaray waxayna ku tilmaameen warar been abuur ah sheegashada ay TPLF sheegareyso inay magaalooyin qabsadeen dagaalkan hayaa akii ugu cuslaatan iyo bishii 12aad markii dawladda Ethiopia ay ku dhawaaqday in ay ku guuleysatay dagaalka deegaanada Tigrayga ka socday muddadaasi ilaa maantana waxa halkaasii ka socda dagaalo kala duwan oo marba waji yeelanaya dawladuna ay cambaareen aad u xoog badan oo dhinaca wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamka ba ay kala kulantay lagu eedeynayo in halkaasii ay tacadiyo kala duwan ka geysatay inkastoo dawladda federaalka Ethiopia ay iyada lafteedu hadal kala duwan arrimahaasi ka sheegtay ayna sheegtay in dhibaato ka jirta halkaasii laakiin sida laga dhigayo arrimuhu aysan ahayn ciidamada Eritrea oo halkaasii ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyay ayaa iyagana waxa la sheegayaa inay dhibaatooyin geysteen waana waxyaabaha ugu badan ee caalamku ay ka qaylinayaan in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gobollada Waqooyiga wadanka Ethiopia gaar ahaan kilalka Tigrayga oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaayeen dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeedana ay ka gacansiinayeen la dagaalanka Tigrayga kumanaan qof ayaa lagu dilay malaayiin kalena waa lagu barakiciyay dagaalka oo bilowday ku dhawaad 8 bilood ka hor dagaalada kadib ilaa 5 milyan oo qof oo ku nool Tigrayga ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar cunno in ka badan 350,000 waxa ay ku nool yihiin xaalada macaluul ah sida lagu sheegay warbixin dhawaan ay daabacday warbaahinta ama ay daabacdaan ilaahda UN-ka warbixinada dagaalka ayaa iimaanaya iyada oo ay socoto tirinta codadkii laga dhiibtay doorashooyinkii guud ee isniintii ka dhacay wadanka Ethiopia taasi oo xaalad amni darteed aan uga dhicin deegaanada Tigrayga sidoo kale tan deegaanka Soomaalida iyo Kanaarida arrimo waxsdow marin iyo waliba cabashooyin ka yimid awgood aan uga dhicin afayeenka falagada TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay weeraro magaalooyin fara badan ku bartilmaameedsanayay ay qaadeen isbuucii hore waxa uu sheegay in dagaalyahanadu ay burburiyeen gaadiid dagaal ah ayna qabteen qaar ka mid ah askarta ciidamada dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia sidoo kale tan ay hubo kala duwan ay ka qabsadeen dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga falaagada ay magaalada istiraatiijiga ah ee dhagarta ka soo galeen dhanka xuduuda Eritrea oo jirta 45 kilometir ilaa 30 mayl haddii la xaqiijiyo tani waxa ay noqonaysaa horumarkii ugu weynaa ee falaagadani ay sameyso tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday deegaanada wadanka Ethiopia ama deegaanada Tigrayga wadanka Ethiopia bishii 12aad ee sanadkii aan ka soo gudubnay 2020kii TPLF ama falaagada ciidamada Tigrayga ayaa sidoo kale lagu arkay magaalooyin dhowr ah oo dhaca Waqooyiga iyo waliba koonfurta gaar ahaan caasimada gobolka ee kale magaalooyin ku hareereysan afayeenka ciidanka wadanka Ethiopia ayaa waxa uu xaqiijiyay in uu dagaal jiro laakiin waxa uu beeniyay in magaalooyin qalab ciidan ama askar laga qabtay taasi oo ku tilmaamay been abuur cad oo aan waxba ka jirin intii ay dawladda Ethiopia ku mashquulsanayd doorashooyinka qaranka iyo waliba arrimaha biyo xireenka weyn ee wabiga
وحا او شاقي ان تي بي الاف اي سو قادة يهن قيبا مهم اه وكميدة ديگانة داسنا اي دagaan لو كسو قادة يهن كواسي او اي وهلين يهن داليرو اي دوان قرتين عيدان هانا ان اي اوغا عاويان احرماها دagaal كان وحا اينا سفرين فرعون اوغا قيب قاتين هولا ارقاق حسو ايو يري waxaa intaasii ku daray in ay socdaan hawlgallo lagu soo qabanayo hoggaamiyasha falaagada TPLF waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada wadanka Ethiopia afayaanka waa oo sheegay in arrimahaasi ay soo gabagabeyn doonaan muddooyinka soo socda arrimahan hayaa iimaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay TPLF sheeganeysay guulo kala duwan oo isdaba jooga inkastoo ilaa hadda aan la cadeyn karin sida ay halkaasii wax u jiraan sababtuna ay tahay إن سنجرين ورباهين محلية أو مدح بنان أو هالكاسي كسوغان إيه وليبا سيدو كالاتو إن عيادة أو شيغ شوين كالدواني أي كاسو بحيان حدنا وحا هالكاسي كجرا عليس وين أو لحريرا دagaalo muddooyin ki u dambeeyay ba halkaasii ka socday aadna moodo in dadka reer deegaanada Tigrayga ay dhibaatooyinka iyo culadaha halkaasii muddooyin ki u dambeeyay ku haystay ay si xoogaysanayaan dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadu dhankeeda waxa ay sheegtay in ay gabi ahaanba soo afjari doonto dagaalada hadda socdana lagu soo gabagabeyn doono baraha bulshada ayaa waxa lagu baahiyay muqaalo iyo sawirro kooban oo ka turjumaya meelo laga qabsaday ciidamada dawladda federaalka Ethiopia dawladdu si arrimahaasi gabi ahaanba way beenisay sidoo kale ta waxa baraha bulshada la wareejinayay sawirrada madaxda TPLF qaar kamida oo ay ugu horeeyaan afayeenkii TPLF Rida waa gacaw Rida iyo sidoo kale to ninkii madaxweynaha ka deegaanka Tigrayga oo isagana la arkay isaga oo meel dhagaxyaan dhaxdood ah oo aad u hooseysa ama aad aan u dhafoor fiicnayn halkaasii xafiis ay u noqotay kuna fadhiya kursi kuraasta casriga ee magaalooyinka iyo sidoo kale to miis la saaray calanka TPLF ama Tigrayga oo sidoo kale tana agtiisa ay caleemada dadsan yihiin waa ninkii u talinayay ciidamada Tigrayga amaba hoggaaminayay deegaanka Tigrayga markii xukunka laga tuuray dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay inay gabi ahaanba halkaas iyada ay ka eriday xogaga TPLF dagaaladu waa is cuslaanayaan waxaana arrimahan keenay dawladda arrimaha doorashooyinka ku mashquulshay iyo waliba sidoo kale to in ay iska difaacaan ama ay quwadooda muujiyaan si hadalladii dawladda ka soo baxay ee la xiriiray inay gabi ahaanba dagaaladan muddo kooban ku soo afjari doonto ay u beeniyaan waa sida ay iyagu sheegayaan xogaga TPLF ama qaar ka mid ah warbaahinta caalamka laftooda ay sheegayse dhawaan ayaa ahayd markuu afayeenka TPLF uu sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen ayna goor dhow soo afjari doonaan gabi ahaanba dagaalkaasi deegaanadoodan ay dib ula wareegi doonaan dawladda federaalka Ethiopia waxaa gacan siinayay muddooyinka u dambeeyay ba eedayn iyo cambaareyn kululla ay uga timid ciidamada Eritrea oo ilaa hadda aan loogeyn baaxadooda iyo waliba doorka ay ku leeyihiin halkaasi laakiin la xaqiijiyay in gudaha wadanka Ethiopia ku sugan yihiin iyo sidoo kale to ciidamada deegaanka amxarada oo iyaguna uqdada gaamurtay oo ay TPLF u qabeen maadaama oo wadanka markay iyagu haysteen nimankii la dagaalamay meeshana ka saaray iyaga ahaayeen sheegayna inay dhulka haystaan ay iyaguna dawladda ku garab istaageen inkasta oo arrimahaasi dadka siyaasadda indhindhaya sheegayeen inaysan arrin wanaagsan ahayn labada arrimoodba oo ah in ciidamada deegaanka amxaradu ka qayb qaataan dagaalada iyo waliba kuwa TPLF aan idhaahda Eritrea in dagaalada TPLF ka qayb qaataan laakiin haddana arrimahaasi waa ay dhaceen waxaana ka soo baxayay tan iyo intii dagaaladani bilowdeen warar kala duwan tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabad galiyo.